intii uu dalka Yemen joogay iyo weliba hooyo deganeed 30 sano dadkan waxay u warameen Axmed Xaaji Xasan oo BBC-da ka tirsan waanu soo qaxnay dad badan oo iyagu meeyda shaariciyadaan uga nimid markaan soo aadnay waxaan tagnay meel leeyahay markabka Soomaaliya markii hore la filayay inuu yimaado xaafadda Bureeqa leeyahay ka bacdi waanu weynay magaalada Muqalaan ku nimid lacagteeda iyo jeebkeeda markabka idinka soo qaaday Yemen ilaa Boosaaso imase maalmood u soo socoteen waxaan u soo socnay markii aan kulis ku soo wado 38 saac marka inta markabka soo saarneedeen dadka sidee ahaayeen xaaladooda ka waran والله وان دغال ka soo baxay kulli waa taqaana oo hooniyo ka soo horbaxay wallahi hadda oo noqonay markaan biyaha soo galay lug soo saarnaa anaga u socno wadankayga hooyo marka hadda Soomaaliya ku soo noqoteen bal ka waran xaaladiina والله xaaladdeedu guud hadaan kaaga waramo dawladda Puntland aad bay noo soo dhaweysay si fiican bay noo soo dhaweysay dadkii Soomaaliyeed way qaabishay waana iska fiicanahay dadkiina nin walba hadana gobolka Uraba la sii geenaya aad way ugu maxsan adiga imisa caruura wadataa anigu waxaan haysaa 3 caruura hooyadood baa iga soo dhimatay hooyayaashii ku dhimatay iyadoo guriga ku dhex jirta musqusha ku dhex jirta hoobiye korkayeen marka waanu fiicanahay boqolkiiba boqol maadaama wadankayga anagu nimid iyadana gacan kaga daban baa jeelay jinada ka waraabi dad badan baa jiro dhaawacyadu tirada way ka fara badan yihiin tiradooda ma sheegi karno ilaa kun iyo wax la jeeyo ka aad ugu sii badan yihiin waanu ka xunnahay marka wixii idin ku dhacay dadka dhaawaca ahaa markabka idin la soo raaceen oo Boosaaso imaadeen qaarkood waan ugu jiraan wixii yar khafiifka ah oo seer saalan yahay dhaawaceedu wixii kalena wali dhakhtaradii bay jiifeen cadan oo aan dadka meel kala geeyay leelay waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay waxa iigu dhiibtaa gabadha kula joogto walaal magacaaga waxa la yiraahdaa Maryam Maxamed Ali haye marka adiga Yemen waxa yaabi aad kala soo kulantay iyo xaaladii aad ku soo aragtay iiga waran aniga ma 30 sanadood baan deganahay waan ku ilmo dhalay gurigeygii buu ahaa antidaydii hoogay wax kastaba hay'adkeygii baahay laakiin mar haddaan ka soo barakacnay oo anagoo qaramadan ka nimi anagoo qaramadan ka nimi anagoo qaawan baan ka nimi waxba ma sidano gurigeygoo sidiisa baan ka nimi imisa caruur Yemen kugu dhalatay adiga aniga 3 way dhinteen 5 baan dhalay 2 wata hadda Boosaaso markaad imaatay bal iiga waran sida lagu soo dhaweeyay iyo xaaladaada aniga mar hadda wadankayga joogo aan biyo cabayo oo meel la ii goglay oo inta la siiyay maxaa haday maxaa ku qorshaysan marka aad samaynaysaa ma Boosaaso tii joogaysaa mise waa tii soconaysaa la Hargeysa anagu Hargeysa maxaa ku qorshaysan oo kaaga horeeya marka mar hadda 30 sano wadankii ka maqnayd waan eegi wixii haday dadkii haday afyaawaday Soomaaliya waxa ka tagana waynan yara kala dawladda ma waxya ama Puntland ama meel kale waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay waxa iigu dhiibtaa qofka kale idin la joogo walaal magacaaga محمد أحمد سيد أحمد غاليري والله محمد أحمد أذيك يمن مساعد سنة دقنيت وماشان كسو بربار مركب أنا كما ليسنين معناه أن ينم دقال كذا عايو بس واحد باتنا نقصو قاريسو يعني ساعة لهين إن نوطة ماشي دقان كأن دقنين ويعني أنا كوكرني أنا كعروض ضلني هذا أنا دبكي كذا عاي سومالي مركات كسو نقطي بالكورن درين كاغا والله درين كي عادي يعني حسيبل كي هوي هنا إني ما دام أن عيدي هوي أن قرآن واركين وهذا إلهي وسر قال عليه عادي يعني أمهد علينا مثل بعض نوع أمهد علينا دولة بودلان عادي يوم ما صنطاي سولوينت إن سولوينت مركب بالكورن إن ما هذا يمن مركات كسو تجي شقة ميات كويست يمن شقة كويست لكن سوماليا كسو نقطي هذا محاكا سو هري ماشي أنا كو قرشيسن والله إلهي لسه جونيسي إلهي معانا على في يدرو inaan ka helo rizq ilaaha bixiya adiga maxaad ka shaqeyn jirtay markaad Yemen joogtay aniga nin waxa ahaa dawal xagee u sii gudbaysaa marka Puntland kadib wallahi saacad meel aan u gudbo ma qaanana Puntland